hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta deegaanka Garsbaley ee dowladda Muqdisho si gaar ah waaxda galmudug waxa ay gargaar ugu qaybisay qoysas isugu jira dan yar iyo kuwa deegaanadooda uga soo barakacay colaad iyo daadadkii El Niño. Tirada qoysaska gargaarkan ka faa'iideystay ayaa gaaraya ilaa 1000 qoys, waxaana ay ugu mahadceliyeen gargaarkan hay'adda Sodma oo gaarsiisay. Qaybinta gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahra Cali Yuusuf iyo xildhibaan Daahir Amin Jeso, kaas oo Sodma ku amaanay siday ugu taagan tahay caawinta dadka jilicsan, danyarta, naafada iyo kuwa barakacayaasha ah. Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha Garsbaley, xaafadda Galmudug, waxay koowaad sanad guddoomiyaha waaxda iyo agaasimaha hay'adda masiibooyinka dhinaca gargaar bixinta u qaabilsan. Waxaan u mahadcelinayaa deeqdan maanta halkan lagu bixiyey ay nasoo gaarsiiyeen walaalaha hay-adda Sodma ummadda Soomaaliyeed masiibooyinka iyo dhibaatooyinka ku dhaca ka gargaaro. Aad baan ugu mahadcelinayaa agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda Maxamed Macalin iyo walaashay agaasimaha qaybta samafalka u qaabilsan. Maanta cuntadaan kunka qoysa soo gaarsiiyey runtii waa wax aad iyo aad baahi weyn loogu qabay. Dadkan haddii aan warbixin idinka siiyo waa dadkii kasoo barakacay aqbiri weyne, kahereed, galloweyn, eegubeela ama biyaha soo barakacayaana aawaalinyooga soo barakacayso biyihii fatahaadihii ama colaado hore ku soo barakacaano waxyaabo badan oo isbiirsada ayaa ku soo barakacay oo aan sidaan oo kale dadku ugu deeqi jirin. Maanta maalinba baahidana qof ay qabanaysaa. Maanta annaga ina haysaa, dadka ina haysaa 1000 qof oo tabaalaysan dadku ugu liitaa ayaa maanta meeshaan waxaa lagu gaarsiiyey Newal Ballor, qamadiyaha iyo kiish timida. Hay-addu waxay ka fogtahay marnaba, waxay ka fogtahay wax la yiraahdo musuqmaasuq. Runtii dadkan halkan meesha oo maanta wax loogu qaybinayo nin walba raashinkiisa saa ku fadhiya, annagana intaan ka baxayna. Marka waxaan leeyahay hay-adda Sodma ha la gargaaro si ay u gargaarto dadkeena. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahra Cali Yuusuf ayaa sheegtay in hay-adda ay mar walba ka go'an tahay caawinta bulshada Soomaaliyeed ee isugu darsoomeen fatahaadaha iyo daadadka. Waxaan joognaa degmada Garsbaley, waaxda koowaad, xaafadda la yiraahdo Galmudug, oo aan maanta ugu qaybinayno dad barakacyaal ah oo kasoo barakacay deegaanka shabeellada hoose, gaar ahaan deegaanada Walaweyn, Boonyaale iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Dadkan oo hay-adda maaraynta masiibooyinku maanta ay la soo gaartay mucaawino ka kooban timir iyo qamadi oo nooga yimid dowladaha Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo loogu talagalay baahida ka jawaabista ilinada iyo daadadka dadkii ay fatahaadda waxyeeleeyeen oo ay dadkani qayb ka yihiin. Mudana xildhibaan, dadkan aad aragtaan waa dad baahiyo kala duwan qaba, ma haystaan hoy, ma haystaan gabaad, waxa ay dul degan yihiin, dad ayay dul degan yihiin. Marka waxaan rabnaa dadkan in hay-adaha caalamka iyo kuwa maaragtay deeqbixiyaasha ay dadkan sida ugu fudud ay ula soo gaaraan mucaawino intaan ka badan iyo hoy. Waxaa qofka bilaaadanka ah ugu daray waa hoyda iyo biyaha, ma haystaan. Intaasna waxaan rajeynaynaa in loo heli doono ka hay-ad ahaan annaga Sodma wixii aan ugu talagalnay kunkan qoys. Maanta sidaad aragtaan waa la soo gaarnay, waxaana diyaar u nahay inaan ka jawaabno baahi. Jacfar Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.